isbitaal ka weyn Dr. Xabeeb ee Muqdisho ayaa maanta waxa deeq isugu jirtay lacag raashin iyo qalab dhisme gaarsiiyay muwaadin Soomaaliyeed oo ku nool dalka isla markaana codsaday in magaciisa aan loo adeegsan warbaahinta deeqdan uu maanta gaarsiiyay muwaadinkan ayaa ka koobnaa raashin kala duwan qalab dhismo iyo lacag gaaraysa $800 Mareykanka ah taasi oo muwaadinkan ugu talagalay inuu uga qayb qaato barnaamijka gurmadka loo sameeyo dadka dhimirka ka xanuunsan ee ku jira isbitaalka Dr. Xabeeb waxaana deeqdan ugu horeen ka hadlay Xasan Macallin oo wakiil ka ahaa muwaadinkan waxaan maanta halkan u nimid inaan gudoonsiino xaruntan Dr. Xabeeb lagu xanaaneeyo dadka dhimirka ka xanuunsan raashin u dhigma muddo bil ah oo ay ku jiraan wax kasta laga bilaabo suugadii iidaankii hilibkii xataa shaahii bariiskii wax walba muddadaas bilsha ah annagoo waliba raacayna sidii doktorku uu noo soo gudbiyey baahidu intay la eegtahay tani waxay jawaab u ahayd codsigii uu soo gudbiyey doktorku dhowr cisho ka hor ayay jawaab u ahayd waxaa raashinkan baxsaday nin muxsin ah oo aanan doonaynin in magaciisa la sheego annaguna waxaan wakiil ka nahay inaan gudbino oon gaarsiino xaruntii loogu deeqay raashinkan dhanka kale Dr. Xabeeb oo maalmahan hormuud ka ahaa gurmadka loo sameynayo dadka xanuunsan ee ku jira xaruntiisa caafimaad ayaa u mahadceliyey muwaadinkan iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheikh Sharif Sheikh Ahmed bulshadan ugu baaqay inay xoojiyaan gurmadkan ilaahay rabbiyow waxaan caafimaad kaaga baryayna qoraxdaan u taaganahay addoonka maanta naga soo gaarsiiyey afar dukaan dukaan ka qaaday kuri laba boqol lagu heshay mid kale xabaab iskala yihiin waxay u maleeyaan milyoonara titoor qaado afar dukaan ka qaaday ka hadana kuwii jumlada halkaanaadi ilaahay u taagtaasna naga soo gud aamiin shalay waxaanu mahadcelinaynaa madaxweynahayni sheekh shariif sheekh axmed oo nu soo xusuustay neefkeel ah noo keenay neefkii waa la qaray waa ku quraannay waa ku qadaynaynaa waa ku cashaynaynaa birir waa ku quraannayna ku qaday doon ilaahayow sheekh shariif hooyadiis xasno allah naxariisto aamiin dhanka kale mid ka mid ah bukaanada ku jira xarunta Dr. Xabeeb ee Muqdisho ayaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqay in ay u soo gurmadaan walaalihii noo keenay ayaan u duceynaynaa waxaan ugu duceynaynaa inuu ilaahay u gargaara carruurtii inuu ilaahay u wanaajiya waladu saalax ilaahay uga dhiga cibrigii inuu ilaahay u dheereeya ilaahay kii ka xanuunsan allah u caafiya kii ka xanuunsan allah u caafiya aamiin iyaguna kuwa cibrigii ilaahay u dheereeyo cibaado cibrigooda ku dheereeyo allah ka dhigo aamiin sidee loogu garteen in ilaahay u gartaa aqradooda u wanaajiya ugu duceynaynaa haddii waa laga tagay waxa u maashalay in dhaqala maanta oo in dhaqala sidaa wey marka walaalaha waa nin duceeyey waan baahanna weli baahida waxaan lagu leeyahay lacag badan oo deyn oo bariis ah cunna lagu leeyahay oo kaxda dukaamaha ku yaalla lagu leeyahay in laga soo baxsharabna maxamed ibraahim bulbul universal tv muqdisho